iyadoo ay baarba aanay ka jirto guud ahaanba gobolka Sanaag isla markaasina muddooyinkii u dambeeyay uu maamulka gobolka Sanaag xukuumadda iyo hay'adaha ugu baaqayay in gurmo degdeg ah la soo gaarsiiyo dadka iyo xoolaha ay asiibtay abaarta ka jirta gobolka Sanaag ayaa waxa baaqaysi si degdeg ah uga jawaabay hay'adda Keer iyadoo 238 booyadood oo sida gurmad biyadhaamis ah u kala dirtay deegaanada hoos yimaada degmada Ceeriga iyo degmada Garadag ee gobolka Sanaag munaasabadii gurmadka booyadaha lagu kala diray ina waxa goob joogayaalka ahaa gudoomiyaha gobolka Sanaag maayirka degmada Ceer Gaabo isuu duwaa wasaaradda khayraadka biyaha mas'uuliyiinta hay'adda Keer iyo marti sharaf kale ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay Muqtar Cumar Muumin madaxa xafiiska hay'adda Keer ee gobolka Sanaag anagu ka jawaabeyna baaqi gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada Ceer Gaabo ee ahaa in abaaro baahsan ay ka jiraan gobolka Keer ahaan xafladda waxaan u qabaneynaa inaan biyo dhaamis ka bilowno degmada Ceer Gaabo iyo degmada Garadag waxaan degmada Ceer Gaabo u qaybin doonaa 150 booyadood oo min 40 foosta degmada Garadagna waxaan u qaybin doonaa 103 booyadood dhammaan totalka waxaan qaybin doonaa 288 booyadood waan kaga qayb qaadanayno waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Keer oo had iyo jeer waqtiga markuu kululaado si mugle uga soo qayb gasha gobolkan biyadhaamiskiisa iyo waxqabadkiisa waa waajibadii saaran ummaddiinnu umad u shaqaynaysaan gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Fale oo hay'adda Keer uga mahadnaqay gurmadka degdeg ah ee u fidisay dadka ay abaartu saameysay ilaahay baa awood leh bini'aadamku awood ma leh ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu si degdeg ah abaarta inooga jabiyo Keer International mas-uuliyiinta u joogta Ceer Gaabo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii markan maaha mar hore jiray maantana iyaga ugu horreeyay wax laantayadii wax ka qabta ilaahay waxaan idinku ducaynaynaa qodobada mas-uuliyiinta in ilaahay miisaanka xasanadkeeda ku daro Keerna u mahadnaqaynaa ilaahayna waxaan weydiisanaynaa roob degdeg ah waxa aynu ku jirnaa waqti runtii adag oo shida ah oo abaar baahsan ay ka jirto guud ahaan dalka gaar ahaana gobolka Sanaag sidaa awgeed waxa ay hay'adda Keer ku deeqday 238 booyadood oo midkiiba ay qaaday 40 foosto waxa ilaahay loogu mahadnaqay weeye way kala qaybiyeen waxay dhaahdeen waxaanu ka hawlgelinaynaa ama aanu siinaynaa degmada Garadag iyo degmada Ceer Gaabo sidaa awgeed waxaan leenahay waa idinku mahadcelinaynaa insha Allahu tacaala wax dambana waa bilow intani waa Keer jibini waa bilow inta dambana waa idinka doonayna inaan si dhaqso uga howlgashaan si kastaba ha ahaatee abaarta ka jirta deegaanada gobolka Sanaag ayaa u muuqata mid ka sii daraysa marba marka ka dambaysa waxaana magaalooyinka gobolka qaarkood aad ku arkaysa baabuur sida dad iyo xoolo isla markaasina la raadinaysa meel dhaanta halka ay ka yimaadeen Cabdiraxmaan Axmed Ilse